sanad kii dhawaa tala macallimad baan ku shaqeynayay jaamacadda barwaaqana waan ka soo baxay marka si loo eego dumarka macallimiintu way nagu yartahay aad laga yaabo inuu noqdo halkiisa mise wasaaradda waxbarashada hayna anna halkiisa mise oo kala galaba hamigeygu yahay magacaygu waa Mareen Cumar Jaamac aad baan u faraxsanahay waayo inaan Taiwan tago in badan baan isku dayay laakiin maanta riyadaydii baa ii rumowday waxaanan halkan weena ka siinayaa dumarka kale in iyaguna isku dayo waayo ragga aad nooga badan inta scholarshipka sanadkan iyo sanadkii horeba heshay dumar oo hays dhiganina waxbarasho badan iyo waxyaalo badan baan haysanaa marka waa inaad timaadaan aad dhinaciina ka soo bilowdaan scholarshipkaad ka soo xareysataan bal hannaankii iyo dariiqii aad u martay inaad ku guulaysato deeqdan waxbarasho bulshada ma u iftiimin kartaa hortaana waa markaygii labaad aan isku dayay sanadkii hore waan isku dayay laakiin uu ii suurtagal weyday laakiinse kama niyad jabin waayo mar waxaad haddaad doonaysid gidaarkaas xitaa waad u marasaa marka isku daydikuna waxa barasaska loo maraya uu dheer yahay waanu adag yahay hays oranina waxay hayda barasaskan dheer dirtii baan ku deynanaa caqabada badan way ka rimanaysaa laakiinse isku day inaad naftaada aaminsanaato aad muhimkaad u baahan tahay socotii inaad eegatay si aad u rajid garaysatid scholarship cilmigan aad ugu baxayso dalka Taiwan waa safar dheer maxaad is leedahay dhulkaaga hooyo iyo dadkaaga hooyo horta waxyaalo badan buu ka bedelayaa sanadkii dhawaa tala macallimad baan ku shaqeynayay jaamacadda barwaaqana waan ka soo baxay marka si loo eego dumarka macallimiintu way nagu yartahay aad sababta awgeed baan waddan fog u tagaysaan cilmi dheer u sii qabsadaan hadhow tala xitaa noqdo laga yaabo inuu noqdo halkiisa mise wasaaradda waxbarashada hayna anna halkiisa mise oo kala galaba hamigeygu yahay insha allahna waa noqon doonaa yaad fariin u diri lahayd yaad se u mahadcelin lahayd adigu ka faa'iidaysanaya marka hore waalidkaygan aad ugu mahadcelinayaa aabahay Cumar Jaamac Faarax oo in badan ee ag taagnaa iyo hooyada Hibe Ismaaciil mahad labaad waxaa la jaamacaddan ka soo baxay Barwaaq University oo maanta cilmigan scholarshipka ku helay ayagu siisay so thank you so much